بسم الله الرحمن الرحيم هذا هو وين هبلها جرحتيس قال هان هبلها هبريونيس قبل كتقدر وحن كهذا لنا بوجي لقري هبلها لقعي وحن الله ينحي أنا هالكم باع ما أدري إنه وجهن شبينا هن شباب ما هم كشيء جينه نمك بوج أنك قري أكون في حالي هبلها وحن تروح كشيء جي هدي بوج أبر لجوج ورمي وايو أصلا oo laga goon hadan haween weynahan hablaha garxajisnahay intaan ragayagu soo gaarin inaanu gilgilo Soomaaliland qaskan Soomaaliland u diideenay inaanu gugliri ayaa naga go'an waxaanu leenahay ninkii dhici jiray dib kuma heedan waan soo baxo waa dheelina waxay dooneen ba wax imka aan ka hadnay inay bilaabaan waxaanu leenahay buuga barha laga warramo magaalooyinka lagu daadiyay ee hablaha lagu caayay ee lagu aflagaadiyay bal waxay galabsadeen iyo waxay ayada loogu keenay iyo wuxuu waxa ninku u keenay bal ha keeno waxaanu ka sugeynaa oo aanu ka sugeynaa qaran ma aha waa qaran burburo qaran jabay weeyaan waxaanu qaranka ka sugeynaa waxaan dhowrayna maatada iyo shacabka iyo qaranimada Soomaaliland way dhowr waayeen in badan baan u fiirsanaan eegnay waxa naga go'an oo aan leeyahay waxa leeyahay taariikh ninkii ku weynaaday aanu kale looma tumatan nimankii taariikhda goobaha ka sameen jiray ee ila cirka ila dhulka wax ka aftuubi jiray hablahoodii sida loo caaymayo balan wax naga hoon laga go'an tan hablaha habaryoonisa gobolka tog dheernay anaga waliba isku duuban gaar ahaan hablaha garxajis wali ragayagu intaan soo gaarin wax naga go'an oo ku balan qaadayna wax naga go'an anaga ragayagu hablacayga ma yaqaana waa naago xasiida sida ay u cunayeen naago weeya naagaad damcaynay kuma maanay caayaan ragguna way iman doonaan sideedii bay albaabo hirdi doona halkii la tagi jiray baa la tagi doona waxaan u leenahay halku soo urinay hadalkayga nagu cid bar yimayno waxaan u leenahay hadii 24 saacadood gudahooda aan qabsanay waxba lagaga soo qaban waayo waa laga sheekayn doona odayna anaga nima matalo koofiyad bacli suldaanbaana matalin odaybaana matalin waxa weeya sideedaba dumarka lama caayo dumarka Soomaaliland oo isku wada mid waa wada walaal waa maxay heeday dad is wada dhalay marka caydaas mid meesha qabanaysa ma aha marka waxaan leenahay waanu ka xunahay waanu isku wada raacsanahay waanayna wada gaadhay anagu reera iyo cid kala toona aflagaadeen mayno ninkaasi god hadduu ku jiriyo banaan hadduu joogo xafiiskiisa hadduu joogo mid walba waanu abbaarayna dayna mayno kamana hadayno sidaas baan leenahay si degdeg ah sida horeba ay ugu sheegeen habluhu maxay heday reer geysa ee garxajis madaxweynuhu waxa ka qabto sidaas sideedaan anaguna taaganahay hadduu madaxweynuhu waxba ka qaban waayo dee isaga uu la qabay in la caayo habla garxajis oo arrinkuba dee waa arrin meel focus of fulay oo aan maxay hayday dee aan dhaweyn dee markaa waa la isla biyo dhigi doonaa sidaas hadalka ma sii badinayo waxba hadalka badan ma aqaane cadhuun bay soo qaaday weligeena kama hadlin mikrofoon marka anigu sidaas ayaan ku dhamayn waxaan halkan ka cambaareynaynaa ninka buugaagta intuu qoray arlada ku qaybiyey ee caayay hablaha sharafta iyo cisiga lee garxajis waxaanu leenahay haddaanu nahay beelweyntii habaryoonisa tog dheer waxaanu leenahay haddii aan buugga waxba laga qaban oo aan dawladdu waxba ka qaban oon muuse biixi waxba ka qaban waxaanu leenahay buugga haddii aan waxba laga qaban inaanu anagu gacantayada meel walba la galno oo wallaahi in badan baanu is ilaalinayna oon waxyaabo badan u dulqaadanay inaanu dib ugu dulqaadanaynin haddii aydaan buugga ninkaasi dhulka ku faafiya aanu kasoo gurin aanu kasoo urin goobol buuggeliya aanu kasoo saarin haddaanu naasnaasin oo aanu guri barwaaqo isu bixiye aanu guri qurun la noqonin annaga naag ahayn ballana waxaan ku qaadnay nin baanan xeerinaynin oo naag baanan xeerinayn oo cid baanan xeerinaynin ballan waxaan ugu qaadnay wixii buugaga haddii la keeni waayo la soo guri waayo wixii ka dhacaa wallaahi waa in la isku qoomameeyaa iyo billaahi talaahay waxaanu doonaynaa in yacni ninka wixii aan nalagaga abaalmarin lahaa iyo buugaa sidii naloo tusilaa sida loo gubayo waxaan ahaynina ma maraan hablaha iyagaana waxaanu leenahay odaybaynaan doonaynin oo habar baynaan doonin cid baynaan doonin haddii aan abaalkeenna layna marinayno buugagaa laynoo gubaynin annaga itog dheer iyo meel kasta inan habaryoonisi joogta inan garxajisi joogta baynu garab baynu siinaynaa meel baynu ka soo
دولينا بلنا وحنا وني ما كان شيء قاطع ده بريقاطع ده هلا عقد دونا يا شيء ما مر بلقو مصروف يا لين لقو بارنا يا نم ما يلينو منو قلين مرحبنا وحنا لا نهاي بوجا هلا كنا نم مثلا أنا قني ما كان دون قاطع يا شاه شيء كلو جيب سده ما هجر حتى شيء ما كان شيء كلو جيب سنة يا واتوك توك كنا مرحبنا أنا وحنا لا نهاي لا يا كرجع يا بوجا كوك قري بنا كهلا صاص ديكو ما رحنا نقول ما يمكاس المكاسة كلام ما رحنا قدوه وسير نقدا نو ما هو وسير نكاسي هنلاقي قبته أو توجا هنلاقي قبته أو هنلاقي قبته تتكم مجا عيبيس كتر عيبيس كتر عيبيس كا هنلاقي قبته والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دي وإحنا قد ما وينا والله وبالله والله تدك تاعنا دع دع دعائنا دك تاع نقول وحويا أفر يا لبتك ساعة وضي قبصين هذا محبلا وقبل والله وبالله والله ندب قد بلاقوا مولانا يني